kuraa guurti danaa dadka agoonyahankii afkaar kala duwan buu ka qabaa. Golahaasi waa golaha aynu ku fadhina ee intuba habayn iyo nidaam loo sameeyo waa muhiim weeyaan. Halkaynu ka bilaabannaa waa inaynu ka arinsannaa golahaasi mudakarkiisii uu socday waa in mudakar loo helaa. Dhaqanka iyo dimuqraadiyadda la iswaafajiyo ayaynu ku soconnaa oo ma socon karayno la'aantood, laakiin waxaa la doonayaa dowladnimadu inay koriso. Haddii inteennii aqoonta lahayd kori weydo oo aynu oday ugu soo noqno la'aysanno mar walba halkii ma taagnaanna, laakiin waa la iska qoraawe. Dugsiyada dalka marba meeshii looga baahdanaa way u fasaxan yihiin, soo waajibaad qaran weeyaan. Kuwa dambe waxay ku hagaagayaan fasax. Imtixaanku wuxuu dhammaan doonaa 8 bilaabasaan July. Imtixaanka naqligii bilaabmi doonaa shahaadiga ka shahaadiga. Marka inta dambe iskuulladii oo fasax ku jira yar qabsan doontaan saaxil iyo awdalna dugsiyada ardaydu si ay isku u qaataan kaarka 7 casho waa fasaxday, waa fasax weeyaan. Taas waa taa.